gaar ahaan waxaan u taabanaya oo aan u mahadcelinaya degmooyinkii ugu dambeeyay ee ay ahayd in maanta loo tago iyo bari oo khamiisa ama guriga dhis ha ahaato ama cunto karin ha ahaato ama odayaal diyaarin ha ahaato dadkii hawsha galay inaan la dareenahay la qaybsanayna dhibaatada gaadhay anaguna waxaan leenahay guleysta waa idin taageersanahay waana idin taageeraynaa hablihii teendhooyinka dhisayey guddiyadii mas-uuliyiinta xisbiga wadani dhallinyaradii iyo odayadii dhammaan bulshadaas waanu kala hadhin dumarba lahaa ee madaxda lahaa ee dhaqanka lahaa ee haweenka lahaa oo weliba haweenku yihiin lafdhabarta culayska iyo gogoshaa dhigay waan uga mahadcelinna anigoo ah xoghaya sharciga iyo xeerarka qaarada yurub maxamed cabdilaahi kaahin waxaanu doonaynaa maanta halkan in aanu ku taabano laba qodob qodobka koowaad oo ah in aanu u mahadnaqno xafiiska qurbajooga xisbiga wadani ee waddanka Soomaaliland ama mise magaalada Hargeysa oo aan leeyahay xoghaye axmed iyo xoghayntiisa aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa shaqada fiican ee aad wadaan oo aad ku barbartaaganahay insha allahu tacaala waxaanu jecel lahayna in hawshaasu si wanaagsan ay noogu soo dhammaato aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsannahay sida quruxda badan ee qof walba kasto imanayaba aa uga hortagtaan isku xidhkiisa iyo hawshiisa aa u wadaan qodobka labaad aan doonayno halka inaan ku taabanaa waxa weeyaan marka koowaad waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan gobolladii iyo degmooyinkii uu soo maray xisbiga uu hogaaminayo musharax cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi socdaalkii walaaleeye kuwaasoo aanu leenahay dhammaan shacabka jamhuuriyadda barakeysan ee soomaaliland aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin sida qiimaha leh ee karaamadu ku jirto ee u soo dhaweeyeen musharaxa iyo xisbiga wadani gaar ahaan waxaan u taabanayaa oo aan u mahadcelinayaa degmooyinkii ugu dambeeyay ee ay ahayd in maanta loo tago iyo bari oo khamiisa oo sharci uu soo saaray komishanku awgii looga baaqday waxaan si gaara runtii ugu mahadcelinayaa degmooyinka qoton dobo ballimataan sabwanaag cadaadley iyo inta kale ay ahayd in maanta lasoo maro annagoo uga cudur daaraynaa in qodobadaas ama xeerarka komishanka ka soo baxay runtii awgood looga baaqsaday musharaxuna uu mahadceliyey oo runtii aanu aad iyo aad aanu leenahay waanu uga xunnahay waxay ahayd maanta inaanu xaggaas ku sugnaano oo aanu maanta farxaddaas idinla joogno laakiinse komishanka oo soo saaray sharciyadaas awgeed ayaanu uga baaqanay balse quluubtayadu iyo waxa weeyaan juwiga iyaguba xaggiinnu jira aad iyo aad magacaygu waa Faysal Maxaad ku dhago guddoomiyaha xisbiga dalka Maraykanka in saddexdaa qodob aan siirad dul taageynaa insha allah maxamed oo iga horreeya xoghay maxamed uu taabtay waxaa ka mid ah in musharaxa iyo guddoomiyaha xisbiga ama dhammaan howlwadeenada xisbiga oo soo maray dalka soomaaliland qaybihiisa kala duwan ama degmooyinkiisa gobolladiisa kaasoo ahaa socodkii ama socdaalkii dheeraaye walaaleeye ee la doonayay in dalkii dadkaba lagu mideeneeyo doorashada ka horna dadka laysu keeno qulubtoodana lasoo dhaweeyo intaa kadib wuxuu ahayd in lagu soo gabagabeeyo runtii degmooyinka ballimitaan sabawanaag iyo cadaadley inta hoos timaada oo ahaa qorsheheedu maanta arbaca ah oo ay bishu tahay 16 iyo berri oo khamiisa 17 tahay in labadaa lasoo maro nasiib wanaag sharci ay soo saareen komishanka ama qolooyinka anshaxmarintooda qaybta ka mid ah ay diideen in lasoo maro yidhaahdeen kaambeynkee la qayb ka mid a tahay lama mari karo taas waxay cudurdaar aan uga samaynaynaa dadkii qiimaha badnaa ee deegaanada joogay ee ragga dumarba lahaa ee madaxda lahaa ee dhaqanka lahaa ee haweenka lahaa oo weliba haweenku yihiin lafdhabarta culayska iyo gogoshaa dhigay waan uga mahadcelinna inay ka gudoomeen oo ka geysan tahay maadaama sharciga loo hoggaansamay in annaga qurbajoog ahaana aanu doonayno inaan ku taageerno wanaagii iyo waxtarkii iyo wanaagii ay sameeyeen runtii dadka deegaanada joogay oo runtii ahaa dadka deegaanada maradjeex hoos yimaada oo dad lafdhabarta xusbigana u ah miisaanka iyo kabaasitiga ay leeyihiin ay dulqaad u leeyihiin in ay runtii hawshaas fuliyaan ama ay dulqaataan
aan oran doona insha Allah maalmaha uu xisbigu leeyahay campaign ay qayb weyn xal ka noqon doonta oo loo tagi doona iyaga la siin doona priority-ga taas uma nuga mahadcelinna dhamaan howlwadeenadii lahaa salaadinta iyo garaadada iyo wax karta iyo xisaabta iyo madaxda xisbiga iyo dhamaan gaar ahaan haweenka deegaanada ku sugan ee maanta iyo bari in loo tagay ahayd laakiin uu sharcigu joojiyay ayaanu ka bixinaynaa runtii aad iyo mahadcelin iyo raali gelin ka seenayna dhamaantii aad baa salaamantiin qurbajoog halkan joogana waxaan leeyahay insha Allah ama iman doona xafiiska qurbajoogu oo runtii aad iyo aad u dadaala soo na dhaweeya hawlaha doonayaana la qabtana insha Allah una diyaar ahayn mar walba ee runtii ay hawl galaana xafiiskaasina uu furan yahay waan salaamayaa dhamaan bahwayntan xisbiga wadani halkan isugu timi gaar ahaan qurbajoog salaan kadib waxa weeye halkan horta hadalka ana idin looma yidhaaho hadalku waa dhamaaday intiinu xor kalahayd niman baa yidhi jeedadaynu ka leenay waxa weeye inay ogaadaan dadkii hawshu gaadhay ama guriga dhis ha ahaato ama cunto karin ha ahaato ama odayaal diyaarin ha ahaato dadkii hawsha galay inaan la dareennahay la qaybsanayno dhibaatada gaadhay una mahadnaqayno dhibtii ay u adkaysteen inay inta dambe ee sharciyan xisbigu qaatay la qaataan insha allah waxaan rajaynaynaa inay heli doonaan maalintan maalinteeda hawshii ay qabteen iyo dhibteediiba mid ay kaga kaaftoomaan ama ku ilaabaan anaguna waxaan leenahay guuleysta waa idin taageersanahay waana idin taageeraynaa waxaan ku dadaalaynaa inaanu nabaadno gobollada iyo degmooyinka annagoo dhan xisb iyo shacabba وعليكم السلام يا سلام عليكم ورحمة الله ومالنا أربعة وبش أكتوبر هاي تايلي حيو طبعا لبعتنا فريق لبعتنا وحان كسوغنا هاي مغالا ذا هرقي ساعة عاصمة جمرد السمالان هل كم واحد شوق وربشوقي حسبي وطني قايب كم ذا ترى ترى دي وقوب بطني دي أبيد وربشوقا كتما ذا حول العالم يرهي سمالان أي يمي انت قايب كتحاي صابت لو يمنو حويا ان قايب لغن نقضو doorashada ama doorashooyinka jamhuuriyadda Soomaaliya ka dhici doona maalmaha dhow hadii Ilaahay ka dhigo marka caaw maanta kulankayga waxa weeye raali gelin iyo mahadcelin sida loo socdo safar baa ka socday dalka wareega oo la yiraahdo walaaleeye uu hoggaamiyay murashaxa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya xisbiga wadare Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro inta badan uu soo maray dalka jamhuuriyadda Soomaaliya dhammaan goboladii iyo degmooyinkii uu soo maray waftigaas ee sida milgaha iyo maamuus kale u soo dhaweeyey shucuurtooda iyo dareenkooda muujiyey ee dhammaantood isbeddel doonka ahaa waa nagu mahadcelinaynaa taas oo mahadcelin mahadcelinta labaad ee kalenu aan halka ka dareynaa waxa weeye maadaama mawjado qurbajooga oo doorashada u imanaya ay halkan imanayaan oo xisbiga wadan yihi wax la sameeyey xafiiska xiriirka qurbajooga marka xafiiska ayaa howlwadanadiisa oo iyaguna runtii hawl aan kala joogsi lahaynoo habeen iyo maalina haya xogayahooda axmed xirsi madar iyo howlwadanada kale la shaqeeyaba waanu u mahadcelinaynaa iyagana hawsha baxad leh haya waxaan ugu dambaysiinaynaa degmooyinka qorshuhu ahaa in lagu soo khatimo safarka walaaleeye ee midnimada jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wacyigelinta doorashooyinka oo ahaa degmooyinka cadaadle iyo sabawanaag iyo ballimataan iyo inta hoos timaada oo runtii uu ka soo baxay xeer ay soo saareen guddiga doorashooyinka jamhuuriyadda Soomaaliland xeerkaasna uu xisbigu u hoggaansamay waa inoo suurtageli weyday inaanu safarkii aan ku sii socono inaanu sii wadno ka qurbajoog ahaan hablaha halkan jooga iyo namadani cirfiyada dunida ay dhammaantood ka wada yimaadeen kumanaan mayl bay soo socdeen qorshihii diyaar bay ahaayeen marka inay maanta baxaan marka shacabkii reer Soomaaliland ee degmooyinka deganaa waxaan ka raali gelinaynaa inay noo suurtagelin weyday iyadoon dareensanahay runtii culays baa xadlig ku dhacay intii hawsha waday oo ugu horreeya suldaanka guud ee deegaanka suldaan Yuusuf Maxamed Xiiray
حبله تهندوي كذي سيجي قديه دي مسؤولين تحسب قوضني دلني يردي يو قضيه دي دمان برشداس وانو خلحرين أو على رصادي كلها صبرني كلها ما أنتها تهندوي كيلا ديسي تعب كلا كذا عيبان رنتي لنا هاي نحالك هذا ما دام عشرك صباحين أنا نسوي قارين وامد وقارن كني يدينو بهاي إن شاء الله توان معلومات كده أيوسي رسمي نوغو بلاد مدونا ولا راها ومالين تاينو راها ينا تطويل عطان كبشا مالين تاسي نوغو ديگن دونا هدي لهاي كردigo هولي هينا هديات بدو محسن تهين كرالي هذا دواج سو نغنينا رونتي حبلها نسيقارا و تيندو ينك ديسي و تعب قولي سيقو بدنا كود عاي انو هكين دونينا نحن نحن والا غيال قلوب تيدو ايدو لشوك تا كقلب شوكا نوانو ادكو سو نغنغن دونا ما شاء الله سودو وادا لجانقات شركة تاليسوم محمل وحي كود دياريسي اديق انترنت كاي فايبر اوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإشا بلكتيدا انتو سوقود لنايو هذا البقم هاقر لإيكو استعمال سوشيال ميديا كون الدعوة ورركا عيارها ايو اونلين جيميسكا هادبا محمل سوقشو قرقاقا حفيزكاقا ايو قوبتا دا شقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا